أمانك يا شرفت له كلها وزيره ده هاد الجوجة مرتي شرفت كله اسم ماذا لما وحاجتك سلام يا سلامة الإسلام كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي وعن جاء لنا وقت يكوس القابو خد بدأ بوجينا والذين قيبي واحد ستان لبي طبعا كده دقيقة ليسي إن شاء الله تعالى سد حر الموت ما كوس القابو دونا تنكو واد وحوي وكما أحمد سعيد أو نور مد الله بعدنا وحوي أحمد سعيد أو نور محوك قد وين هاي مرشحين تكلا تنسى دحادنا وحوي برنامج كسياسة ذات أحمد سعيد نور كشغين دون أحمد سعيد نور واني كاس أدو جدا بدنكين ولا قرانا إسان وحو كل شيء دقم هذا الدنق رأيو لحدنا يتضبا دي كون سقال بقول لحدنا يتضبا دي هل كاسان قران كأيو حبر شد أساسي كل مي dugsiga sareena waxaan ku dhameeyay degmada qardho dabadeedna waxaan u wareegay jaamacadda umada Soomaaliyeed ee Gahayr kulliyadeedii luqadaha halkaas oo aan ku qaatay shahaadada heerka koowaad shahaadada heerka labaad waxaan ku sameeyay iyadana horumarinta caalamiga sidoo kale waxaan ku sameeyay waxbarasho maareynta iyo maamulka waxbarashada intaas waa aqoontii khibradaydu runtii waxa weeye sida aad uga jeedaan buugana anigu waxaan ka soo bilaabay shaqadayda intaan Puntland la dhisin ayaan ka soo bilaabay waxaan ka mid ahaa dadkii maaragtay runtii la gudiyay horeeyay oo dadka boosaaso oo markaas ahayd isha dhaqaalaha ee wadanka ahayd ayaan gudiga loo saaray inay nidaam u sameeyaan baan ka mid ahaa dadkii xogaalka u ahaana waa og yihiin markii Puntland la dhiseena waxaan ka mid ahaa dadkii u horeeyay oo lagu aasaasay oo agaasimayaasha ka noqday dabadeedna wasiirka ka noqday laba goor waxaan agaasimihii u horeeyay dekedda Boosaaso noqday 1998 agaasimihii guud ee dekedaha iyo kalluumeysigana waxaan noqday 2001 ilaa 2004 wasiirka waxbarashada Puntland waxaan noqday 2005 wasiirka kalluumeysiga iyo dekedaha ee Puntland waxaan noqday 2008 intaas wixii ka dambeeyay waxaan isu sharaxay 2009 xilka madaxweynaha asay yeeshay markaas waan ka haray wixii ka dambeeyayna waxaan u shaqeynayay hay'adaha caalamiga gaar ahaan USAID-ka oo aan mashaariic fara badan oo waxtar leh oo Puntland maanta ka muuqda kasoo hogaamiyay waxna ka qabtay sidoo kale waxaan dhawaanahan dambe la shaqeynayay hay'adaha qaramada midoobay khaasatan hay'adeeda cuntada iyo beeraha oo aan u ahaa la taliye sare xafiiskooda Roma oo aan kormeer ku sameynaynay dhammaan mashaariicaha ay ka fuliyaan Soomaaliya annagoo kormeer ku sameynaynay eegaynay qiimeynaynay saameynta ay mashaariicahaas ku leeyihiin beeraha xoolaha iyo kalluumeysigaba walaalayaal intaa markaan kaga haro Axmed Saciid Nuur iyo aqoontiisa iyo khibradiisa Axmed Saciid Nuur muxuu kaga duwan yahay murashaxiinta kaleeto Axmed Saciid Nuur horta waa ninkaas waaye araga ah oo Puntland ku nool oo aan caruurtiisa iyo dadkiisu dibadda joogin waa nimaan muxuu ahaayey waa xoogaal xal keeni kara ilaahay baa xal haya laakiin xoogaal xal raadin kara weeye waa murashax aan meel kale laga soo xawilin oo maaragtay cid kale dhabarka ka taabanayn waa murashax haddii ilaahay ku roon yahay dadkiisa iyo dalkiisa ku nool ummadiisa muxuu ahaayey ka mid ah waa siyaasi iyo murashax aan inaba ha yaraatee siyaasad ku raadin hore ugu raadin qori caaradiis aan ugu raadin weeye haddana ugu raadin doonin ilaahay idinkiisa dadkiisana aan u quurin inuu xabad iyo maaragtay buuq siyaasadeed dhex geliyo Axmed Saciid Nuur waa ninkaas waa ninkii ugu horeeyey oo u hambalyeeyey baarlamaanka hadda halkan fadhiya markii murashaxiinta qaarkood ay cambaareeyeen Axmed Saciid Nuur waa ninkii wasiirka ugu horeeyey oo waxbarashada Puntland soo qabtay oo aasaaska u soo dhigay waxbarashada Puntland taasna markhaanti bay ka yihiin dadku dhammaantood
أحمد سيدا نور قدامينتي ومرشح عن تكنيكال هين وبابور بلد بروف اللي هو الدين ما قال لي سيسكال لغية حدي لا هو كورني هاي انتي او شقينا يوم مشاريع فربنا ملايين دولار صوم مولاي عن حول الدوينة إن بهي راته ما أنت لو حسابين إنه جابك وشبت هذا هو العيال وحان قدامين في وجود بيا غيب تاع محان قبل دونا حدي لي دورته كو أنا وحقيقة إلى أنت من لماذا يوجد كدتك بنتلان أيان كو كشغين دونا سيد الله سعطان دتك هير بنتلان ما أنت أرين تولو يوم من لماذا يوجد كود داو عوين بوقبا داو عوين بوقبا وحان كشغين دونا سيد الله أرين تاو داوين لهين هدي إلى هاي إذن ككدغو oo aad codkiin la isiisan waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa runtii oo aan isleeyahay dhaawacaas iyo midnimadaas dadka waxa dhibaato weyn u geystay siyaasadda ku dhisan kooxaysiga iyo danaysiga gaarka ah oo in dhawayd ba hareeyay muxuu ahaayay muddooyinkii fara badan hareeyay waddankeena hareeyay kooxo siyaasadeed oo abaabulan oo haddii ay ku reeyay dadka hantidooda magac dawladda ku booba ayaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa mana suuroobaysa anigu hadii xilka la i doorto in dhaqankaas uu dib dambe uga soo noqdo Puntland hadii ilaahay idmo dadka Puntlandna midnimadooda iyo wadajirkooda ayaan ka shaqayn doonaa tiirka labaad waan ka shaqayn doonaa wuxuu noqon doonaa intaanan taas ka gudbin waxa laalay iyo wixii wadajirka dadka hagaajinaya baan xoog saari doonaa waxa laale iyo wixii tafaraaruq iyo kala tag sameeyayna waxa ka fogaan doona tiirka labaad oo xoog saari doona wuxuu noqon doona dawlad wanaaga waxa weeye 25 sano kadib waxaan u baahanahay inaynu suuqmaasuqa dalkeena ka jira inaynu cirib tirro inaynu wax ka qabanno in muxuu ahaay suuqmaasuqa weyn ognahay meeshu gaarsiisan yahay runta marka laga hadlo talaabooyinka aan qaadi doono waxa ka mid ah hadba marka ugu horeysa anigu naftayda inaan ka bilaabo haajira haddii rabto inaan isbeddel sameeyo waa inaad u warto waana naftada ka bilowdaa midda labaadna waxa weeye xafiiska madaxweynuhu iyo madaxtooyadu ay tusaale u noqdaan hay'adaha dawladda inta kaleeto daahfurnaanta iyo muxuu ahaayay wada shaqayntuna inay noqoto wax aad iyo aad muhiimad u leh ayaan xoog saari doonaa oo hawlaha dawladdu qabanayaan aysan noqon hawlo qarsoon ee ay noqdaan hawlo shacabku la socdo oo isla markaasna baarlamaanku la keeno oo laga doodo oo maaragtay saas looga xajoodo waxyaalaha kaleeto aan ku fikirayo si musuumaasuqa loo dagaalamo waxa weeye inaan dhisno guddiga qandaraasyada ee Puntland guddigu hadda waa dhisan yahay sidii la rabo uma shaqeeyo laakiin inaan dib uga shaqeysiino qandaraasyada dawladdu bixinaysa inay noqdaan kuwo transparent ah oo si fiican u muuqda oo dadku si fiican uga qayb galaan baan ku dadaali doonaa waxaan kaloo dhisi doonaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo iyaguna loo baahan yahay dalka inay musuqmaasuqa ka hagaajiyaan sidoo kalena wacyigelin sameeyaan saas darteed waxaan kaloo xoojin doonaa hay'adaha u xil saaran inay ilaaliyaan hantida ummadda sida hanti dhowrka iyo maxkamadaha ayaan xoojin doonaa si markii ugu horeysay ay u suurad gasho haddii aniga lay doorto in qof hanti dadweyne qaatay maxkamadda la soo taago haddii ilaahay idmo maxkamadda soo taago taasaan ku dadaali doonaa qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa arrimaha amniga waxaan xoog saari doonaa insha allahu tacaala arrinta la dagaalanka argagixisada khamriga iyo maanduuriyaasha dalkeena ragaadiyay oo dhibaatada u geystay baan xoog iyana saari doonaa sidii loo baabiin lahaa hay-adaha dawladda ee amniga u xil saaran sidii loo tayeyn lahaa ilaah uu aadan beerka beerinay waxaana qaban doonaa lixda bilood ee ugu horeysa shirweyne amniga ah si dadku ay maaragtay uga tashadaan mustaqbalka amnigooda waxaad ogtihiin dalkeenna in hubku uu gacanta ugu jiro cid walba gacanta ugu jiro waxaa loo baahan yahay arrinta tala in laga yeesho dadku amnigooda inay ka soo jeediyaan qorshee baa loo baahan yahay qorshahaasaana dawladda anigu aan hogaamin doonaa haddii lay doorto ay ku shaqayn doontaa insha allahu tacaala waxaan ku xigi doonaa tiirka saddexaad oo ah arrimaha siyaasadda
waxaan taas xog saari doonaa hadii la idmo barnaamijkii qof iyo cod iyo siyaasadda loo dhanyahay inaan xog saarno sidaynu ognahay barnaamijka shaqo fiican baa laga qabtay dawladda hadda jooga ka qabtay 33 degmo ayaa hadda shaqo fiican laga qabtay oo dadkoodii la doortay waan si kuwa dhiman baan si dhameystiri doonaa qorshayaal fiican oo xataa golayaasha deegaanka la doortay lagu horumariyo baan insha Allah ka shaqayn doonaa waxaana laga maarmaan noqon doonta si barnaamijka qof iyo cod loo hirgeliyo marka ugu horeysa in dastuurka dib loo eego oo la hagaajiyo dastuurka Puntland xeerarka doorashooyinka na dib loo fiirsho iyo gudiyada doorashooyinka oo iyagana la saxo waxaa kaloo laga maarmaan noqonaysa tirakoob in la sameeyo si maareeytay xildhibaanada la dooran doono loo garto deegaanada ay ka soo baxayaan ee constituency-ga ay metelayaan waxaan kale oo sameyn doonaa insha Allah ta'ala si barnaamijkaas uu hirgalo dawladdu inayna xisbi yeelan doonin xisbi inay yeelan doonin dawladdu oo xisbigadu ay noqon doonaan wax dadku u yeesho hadii Ilaahay idmo waxaan kale oo sameyn doonaa oo aan ku dadaali doonaa dawladdu inay ka noqoto hawsha dimuqraadiyeynta facilitator inay ka noqoto laakiin iyadu aysan qayb ka noqon oo maaragtay madaxweynaha marka jooga iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo cidi kale joogta haduu aniga noqdo inaanan is sharaxi doonin maadaama xisbi dawladdu leedahay oo uusan jirin saas waxaan is leeyahay waa sida kaliya oo mustaqbalka looga hirgelin karo barnaamijka qof iyo cod Puntland looga hirgelin karo buu noqon doonaa qodobka afraad ee ku xiga waxa weeye arrimaha SSC Khatumo wayna ognahay SSC Khatumo maamul cusub hadda dhismay weeye gacan bay u baahan tahay laakiin hal ogaada tan haddaan la hagaajin oo aan la saxin ma suuroobayso in SSC Khatumo wax laga qabto waxaan kaga baxayaa maaragtay buuggii waad haysataan waana akhrisan doontaane waxaan kaga baxayaa xildhibaanada sharafta leh inaad haddii Ilaahay idmo codkiina i siisaan 25-ka sano ee soo socda Puntland jihada ay aadi doonto waxay ku xirnaan doontaa go'aanka aad berito gaari doontaan haddii Ilaahay idmo waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu dariiqa toosan idinku hagaajiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Asad Cismaan Cabdullaahi